daawad yaal kusoo dhawaada calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo gambeel furo wararkii ugu dambeeyay dagaalka puntland oo si laba qarxay kadib markii xalay halkaasi fowdda isku saareen ciidamo daabacsan madaxweyne dani iyo guddoomiyaha baarlamaanka isla markaasina warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhinaca kale mooshin culus oo laga keenay xili guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa leeyahay 4 qofood in ka badan ayaa saxiixay islamarkaasina saakay xaaladda garowa ayaa ah mid sahal amuuraha alow sahal amuuraha ay tahay sida wararka ay ka imaanayaan in ka badan 4 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada puntland ayaa mooshin xilka qaadis ah kusoo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka cabdixakiin maxamed axmed dhoobo daareed kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku kacay falal jibinaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka puntland u yaalla hase yeeshee xalay ayay ahayd markii weerar culus lagu soo qaaday golaha baarlamaanka iminka saaka waxaa leeyahay ciidanka qaranka ee puntland ayaa gacan ku haynta amnigaasi la wareegay hase yeeshee labadooda ayaa isku eedeynayo guddoomiyaha oo hadlay waxa uu leeyahay madaxweynaha ayaa isoo weeraray hase yeeshee taliyaha waxa uu leeyahay annaga ma weerarin hase yeeshee halkaasi khilaaf xoogan ayaa ka taagan xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey inuu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiyaad oo uu soo aruurisday islamarkaana uu jebiyey qodobka 50-aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada sida ay qoraalkeeda u dhigeen hase yeeshee waxaa la leeyahay qodobkaasi ayuu jebiyey guddoomiyaha sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu ilaalo hubaysan oo lasoo galay hoolka shirarka ee baarlamaanka oo sida ay sheegeen mamnuuc ka ah in lala soo galo hub iyo ciidan taasina ay jebiyeen xeer hoosaadkii gaar ahaan qodobka 50-aad ee xeerka hoosaadka firqadiisa 3-aad ayaa warbixinta lagu yiri qodobada kale ee xildhibaanada mooshinka keenay ay kasoo eedeeyeen guddoomiyaha waxaa ka mid ah inuu awooddiisa golaha uga faa'iidaystay sida uu u jecel yahay iyo in uu jebiyey qodobka 50-aad ee dastuurka puntland oo sheegaya in wada shaqaynta 3 hay'adood ee dowladda si sharci waafaqsan oo ula shaqeeyo hase yeeshee guddoomiyaha ayaa jibiyey ayay lahaayaan xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in guddoomiyuhu uu lumiyey dhexdhexaadnimadii gudaha baarlamaanka iyagoo ku eedeeyey inuu eex iyo xadgudub ku sameeyey xildhibaanada aan isaga la fikirka ahayn hase yeeshee xildhibaan kasta oo kasoo horjeeday waxa uu ku sameynayaa inuu hoos u dhigo hase yeeshee qodobkaasna waa lagu soo eedeeyey mooshinka oo loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka 1aad ee baarlamaanka puntland ayaa sida qorshaysan loogu codayn doonaa fadhiga golaha wakiilada ee soo socda ama saaka khamiis ah oo dhacaya hase yeeshee halkaasi waxaa laga yaabaa inuu khilaaf kale xooggan uu sii dhaliyo maadaama xali baarlamaanku weerar culus oo ka dhacay halkaasina laysku rasaasiyey ilaa 2 qofna ee ku geeriyoota hase yeeshee xaaladda ayaa la leeyahay waa mid aad u qasan hase yeeshee ma socon doonaa mooshinkan mase waa uu dhici doonaa dhanka kale maxaa lagu maagay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka soomaaliya master jawaari afhayeenkii hore ee baarlamaanka oo ka sheekeeyey wixii isaga iyo farmaajo dhex maray haddaba jawaari oo kenya jooga ayaa afka furtay islamarkaasina xilligii mooshinkii ugu cuslaay abid oo guddoomiye baarlamaan laga keenay islamarkaasina malaayiin doolar ay ku baxday ayaa waxa uu kashafay warbixintii asiga iyo farmaajo isdhaafsan jireen hase yeeshee warbixin dheer ayaa laga qoray weliya ayaa wareystay hase ahaatee qodobada ugu muhiimsan ayaan kasoo qabanaynaa waxay ku bilaabanaysaa waxaan magaalada nairobi ee kula kulmay mudane maxamed sheikh cusmaan jawaari oo ahaa guddoomiyihii 9aad iyo 10-aad ee golaha shacabka soomaaliyeed inta u dhexaysay 2012-kii iyo 2018-kii waxaa ka kororsaday taariikh aad ugu weyn ummadda soomaaliyeed waxay ii ahayd habeen iga duwan haweenada kale waxaa yeelay waxaan fursad u helay in aan dhegaysto taariikh iyo dastuur nool oo socda islamarkaana wax badan ibaraysa isa salaamidii ismaxbaabid kadib waxaan ugu gudagalnay waraysigii guud ee soomaaliya iyo gaar ahaan koonfurta galbeed waxa uu yidhi sidii sheekaba sheeko inoo dhiibaysay waxaan dul istaagnay taariikhkaasoo bilaabaysa 1954 ilaa 2019 iyo doorashooyinkii dalka kasoo qabsoomay iyo habraacyadii loo maray ayuu yidhi wuxuu ila wadaagay in dalka ay doorasho ka qabsoon jirtay 5-tii sano
mar la qaban jiray bishii Maars, ayuu yiri. Doorashadii dhacday sanadii 1962 markii ay dhammaatay muddo xileedkii halka sano ee ku meel gaarka ahaa ee mudane madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cabdi, tirada guud ee shacabka Soomaaliyeed lagu qiyaasay xilligaas 3 milyan oo keliya. Xilligaas labada magaalo oo aan tuulooyinka hoos imaan waxay ahaayeen Lascaanood iyo Berbera, oo midiiba waxaa ka jirtay 113 xarum oo codbixin ah iyo 117 xarumood oo codbixin ah. Magaalooyinka kale waaweyn waxaa sidoo kale kasoo badanayeen xarumahooda codbixinta. Buurha Kabo oo kale waxaa ka jirtay ku dhawaad 107 xarun codbixin ah. Sanadii 2016 suuragal ma ahayn in la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxa uu soo jeediyey in la sameeyo gole ay u dhan yihiin saamilayda siyaasadda ummadda Soomaaliyeed si aan uga tashanno halka laga yimid, oo ah in dalka dibaddiisa doorasho lagu qabto iyo halka la joogo sanadka 2012. Dalka doorasho lagu qabtay gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada hal oday oo u soo xulayay iyo halkii ka adi karnaa halkan beesha caalamka oo dhuunta noogu jirtay oo maalin kasta na lahaa waad qaban kartaan ee qabta doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaa waxaa soo jeediyey in la sameeyo doorasho dadban, isla markaana goobaha doorashada lagu qabanayo la badiyo oo magaalo Muqdisho bannaanka looga baxo iyo meeshii hal oday wax soo xili lahaa tiro ka badan la sameeyo. Kadib waa ila qaateen, sidaas ayaana doorasho ku aadnay, waan lagu guuleystay, Allah ayaana ku mahadsan, ayuu yiri. Wariyaha warkiisii iyo wareysigii ku sii wada waxa uu yiri, waxaan ku iri mudane ku duumiya maxay xukuumaddii mudane madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kugu maagtay ama kursiga lagaaga tuuray. Madaxweyne Farmaajo ayaa ii yeeray, iguna yiri dalka waxaa rabaa inaan doorasho hal qof iyo hal cod ah ka hirgeliyo, marka waxaan ka rabaa in aad igala shaqeyso. Ma xuma, ayaan ku iri, balse waxaan weydiiyey sidee ayaad ugu hirgelin kartaa arintaasi, bal ii sheeg. Sidaas ayaan rabaa, ayuu ka badin waayey, wax jawaab ahna uu iga siin waayey. Markaas ayaan ugu warbixiyey in aysan suuragal ahayn dhowr arrimood oo ka mid ah tahay in uusan dalka gacanta ku wada jirin iyo amniyadda ay haysato. Waxaa tusaale ugu soo qaatay 1962 oo dadka intan ay ka yaraayeen dalkana uu xor ahaa wixii dhib laga marayna iska daaye doorasho 1967. Mar kale ayuu hadalka ku laabtay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna igu yiri dhowr qodob oo dadka la isugu keeno in ay ka dhacdo doorasho shacabka ay ku dooranayaan madaxweynaha ayaa rabaa. Taas haddii ay dhacdo, awoodaha madaxweynaha iyo baarlamaanka ayaa sinaanayo, korjoogtana ma jiri doonto. Waxaa ku iri mudane madaxweyne, arintan ma suurageli karto aniga dhowr meelood oo sharci ka tusayay, laakiin kuma uusan qancin. Arintan ayaa ugu weyneed, waxa ay igu maageen waxay ii aheyd habeen aad igu qurux badan oo aan wax badan ka bartay taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadaha isdiidan oo dalka ka soo jiray inta u dhexeeya 1954-2019. Waan soo koobay maxaa yeelay qormadan kuma wada dhammaystiri karo wixii aan kala soo kulmay. Arrimaha aan koonfur galbeed qormo kale ayaan ka soo samayn doonaa rabbi haddii uu qadaro, ayuu yiri. Waxaa qoray, waxaa soo gudbiyey warbixintaasi Maxamed Cali Barre, isla markaasina guddoomihii hore ee baarlamaanka si weyn u qoto dheer u wareystay. Hase yeeshee taariikh weyn soo marsiiyey dalka. Hase yeeshee qodobka ugu weyn ee ay isku qabteen madaxweyne Farmaajo ee madaxan iskula galeen waxaa ka mid ah iyo ongolow guddoomiye inaan dalka ka qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Hase yeeshee Jawaare waxa uu yiri arrintaas ma suurageliso. Qodobkaas ugu weyn ayaan madaxweyne Farmaajo isku maagnaa, ayuu leeyahay. Halkaan naga daawanaysa waa Calin Sida Media. Fadlan subscribe, saaro meel ku furo oo daaw wararkii ugu dambeeyay. Thank you.
Thank you.